وأه رئيس الوزراء هنيك حفيز كيس كأه مارتي سكرتيري جود أما سكرتير جنرالك حقيهم وحينا كانين بهالذي أبوحه وانتي لوغو تلقلي اي كجيران ايال كاني روح اني شاقة يا قبلد وقويقة فوت وحا كده عي شكلي شكلي قوة حويا فورماليتي ضد لتتصويري لتوسي كون افريكان كاي جامعة عربة كاي ميدي لابد انا ورباي نيقا شيك دون ان شاء الله تعالى وكي ميدو كوبادي واتاوي انفورميشن حقيقة اويا او دبا انفورميشن كالابات ان هلي وحوي قبلها ذا كونفورتا وحويان يعني وحال جيي هي جدها دمان توت دد لجو قدري تردو ده إلا إيا أفر كن إيا شام بقل أو جبوتي لغا قاضي أو قار عيدا ميهين قار ندد كقحوتيق إدل كدقن أيهين دد كاس با قبلها ذا وكوفريد قاركود كفوتي انفورميشن كاسينا وانفورميشن ميلا دو ان كهلي اوكي وحا كدعي كونفورتا دد با لغوري كفوتي او لغو باهي من دخل الى ايو على صبيح قبل دي دولا اذا فوت كهالكا كدعي يسوغونا وفوت نوع عاصها بالله أريد أصدح هذه وحاولي شركتها جادكا وحيكا قيب قلين ان فروت إلكتورالكا تزويرك انتخاباتك يكو او قاركود داد حشك كل بالله ما اي كشقيان وإلهي كعبسون سيدي اوكي قيب قلين وحيكا قيب قلين بصص ان ترى لهين بإيبيين كريين شوفيرو إيه كروش بيو إيه العكسيين وحي بيحيين إن محانكو ده إن بيها إيه عمتدي قراء العنيي وحي كسي داين مقالة دا بلبلة وحي كسي داين وحاسو بابورة يدنا وحا كدعضي إن آنن قف بني آدنا أونن سوراعين محانكو ده دي باوردا وشيغ دونا يدر وان فورماسيون كار مركاس اريتاس ارينتا افارات وحا العقل لغا قاده شركتها هي شركه كله وحا لو ديبي دمر وحي سور تاغيين دمان حفيزيه لغا فوتينيو وحي نسيدن كيشش لعقا قفك فوتينيه وحي سينين 2000 الى 5000 نفر دتك يغو ييريان كالي فوتيه لعقت النهار ضد كإن بدن بديري سوى نشيجي دونا وحي أو قرادنا لعقتها بيسيني أرنت أسينا وأرنت أصدحا أرنت أفراد إياب كبضان ليدونا وحاحد إيه مقالة دا كدعدي فوتك وراقدها اللغو فوتي محكمة دو أي بحينيين يدونا بلا تريحي ضد لين هذا وحبي صو وكيشان يا يكنا بلا عددها اوكي اريد اشرح وحا كليته او يا بدن لها ان عيدمدي او صفف كجرا لا سو سويري سيده ان بريتولا ابلاس هان دمبه مكن اناليز كسار ان اركي دونتان دتكاس او ماركاسي يكونو فوتيني عيدمدا او ان بدن دريسكي لغا دغاي او بابور لا ساري او لدوريني اوكي أريد تكلم ياب كلام وحوي. نكيل ترتمى يي زكريا وأوش هاي ترتمى يي لوجو تلاقى لينو ترتمو لوجو تلاقى ليهم كعلينا إنه أوش هاي رجع للي هاي ندحات بيجينا دوم بكي مادين للي هاي إنه أفدو بيني هاي إسلام مركزنا أوش هاي إن يكونا إنه دور شدا ديبلودي كريم لجانا نكو كريم. isagana lama hayo isagoo oo foodkii tagay oo footeynaya laakiin waxa kulba la soo saaraya ayantu waraaqadaha dhigayay iyo labadii goor ee uu sameeyay nin dhan oo food baan gal yiri jamhuuriyadda jabuuti oo dhan inuu ziyaartay oo arintaas ay u suurtagelin okay
arintaasi intaasi waxa weeyaan informationka caadiga ah, informationka kale ee tirakoobka ah ee dhallinyarada wadaniga ah ee laga shaqaysiiyey, ee haddana shaqeeyey sursiyo rasmi ah ay noo sheegeen oo wasaaradda arrimaha gudaha ka agdhow, waxa weeyaan participation runta ah ee caasimadu maanta wuxuu ahaa 125, boqolkiiba 25 iyo wax ka yar dadka baykoteeyey ee iman waayey caasimadda Jabuuti oo meesha xaqiiqada laga gartaa, dadka ugu badan ay ka footeeyaan 75% ilaa 75% dadka footeeyey reer Jabuuti caasimaddii degan yihiin, waxaa diiday 75, bal waxaan soo siiyeen meelo dhow la iga soo siiyey in karfootaaga qaadashadiisu ay ahayd in ay ka yarayd 100%, 60% inaan la qaadan karfootaaga. Marka participationku taasaa ku tusaysa. Arrintaas kale ee la ii soo sheegay waxa weeye in wasaaradda arrimaha gudaha oo muumin uu xukumo iyo guddiga foodka samaynaya oo kelmad ku oran doono oo Faarax uu xukumo iyo ra-iisul wasaaraha iyo Najiib inuu telefoonku isugu xidhnaa oo kolba tallaabada la qaadayo laysla eegay iyo inta been la sheegi karo iyo habka loo sheegayo iyo sida loo oranayo, isla markaana telefoonka guudkuna wuxuu iskala xidhnaa Ismaaciil Cumar iyo ra-iisul wasaaraha oo toos ahay. Arrintaasna waxaa kaleeto oo xiriirka si joogta u sameynaysay Khadraxayd. War cajiiba, dadku maanta way ilbaxeen, si fiican bay wararkaas meel dhow ugala socdeen. Waxaanan layla soo xidhayay muddo 3 saacadooda caasimadda Jabuuti iyo weliba gobolladaba. Arrintaasi waa arrin muhiima inaan isla garanaa. Arrinta kaleeto ee la ii soo sheegay waxaa la sameeyey suliil amba unug la yidhaahdo Unugga Badbaadada Qaranka, Cabdilaahi Cabdi baa ka madax ahaa. Cabdilaahi Cabdi wuxuu la casilay oo shaqada aan si fiican uga shaqeynna Xasan ninka la dhaahdo oo u taqaaniin Xasan Saciid ama Xasan Madobe nusu yaqaan. Cabdilaahi Cabdi wuxuu ka shaqeynayey arrin muhiim ah oo très important ah. Wuxuu ka shaqeynayey saacad walba inta la sameynayo ee la oranayo participation-ku intaas u socda ama participation-ku. Isaga markaa waxaa hoos shaqeynayey mukhaabaraadkii Irjeeda oo loo yaqaano renseignement généraux. Waxaa kaloo koos shaqeynayey SDST. Waxaa kaloo koos shaqeynayey ciidamada militeerka mukhaabaraadkiisi, jandaarka mukhaabaraadkoodii. Intuba warka waxay u keenayeen Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdina warkaas wuxuu u tabinayey Xaajiyadda. Warka sidaa u yaala waxa hadafkiisu ahaa kolba sida beenta loo gaarsiin kara Ismaaciil Cumar Geelo oo laga leeyahay dadku saabi u footeerayaan oo isagu uu markaa rurun u qaadan karayo. Yacni caalam kale la geliyo oo khayaala kiniina la siinayaa, markaa waxaa laga leeyahay dadkii way ku footeerayaa, way ku jecel yihiin. Markaas shaqadana waxaa waday ekiibkaas Cabdilaahi Cabdi madaxa ka yahay, Khadra Xaydina ay dusha ka haysato. Okay, arrinta kaleeto ee tre istraatiijiga ee muhiimka inaad ogaatiin waxa weeyaan reer galbeedka, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Union Européen, hadday tahay Faransiis, maanta doorashada meel dhow bay kala socdaan, waxayna tirakoob istaatiijiga xaqiiqiyana way sameynayaan. Dadkooga iyo indhahoogana magaalada way ku sii daayeen. Meel kasti oo noor iyo siid, waqooyi iyo koonfurna way joogeen. Waxa dhacaya oo dhanna si dhow bay ula socdeen, iyakuna warkooga waxay ku soo saari doonaan wikiligisyada waqti dhow oo aan dheerin.
ugu dambeyntii wararka informationka aan helay ee muhiimka ah waxaa ka mid ah in lacagta loogu talagalay in la siiyo yarka yar ee soo dhiganaya doorashada la isku khilaafay 3 jeer baa lala fadhiistay. 4 sursi baan ka helay oo kala duwan. Mar waxaa la fadhiistay Janaqaal Zakariya, mar waxaa la fadhiistay Cabdilaahi Cabdi, mar waxaa la fadhiistay Maxamed Jaamac, marna ra-iisul wasaaraha la fadhiistay. Inta jeerba yarka yari wuxuu codsaday lacag 100 milyan ugu yar tahay, waa la isku diiday. Xog baana la isku diiday arrintaas. Okay, waxay markaasi shuruudii uu ku galay doorashadana lagama aqbalin. Yarka yar isaguna si fiican buu yeelay uu khashifay. Maanta nidaamku 5 jeer buu isqaawiyey. 5 jeer yuu isqaawiyey. Waa marka hore ee markii 5aad buu ku soo noqday ceeb baa ugu filan. Waa marka 2aade ciyaalka yaryar ee wada ooyaya ee diblomeega ee dul fadhiya ayuu yidhi iyakaa soo noqo iga yidhi. Waa marka 3aade adduunka Soomaalida wixii fanaan jiray buu u yeedhu yidhi iisoo gurmada haddaad Ilaahay na taqaaniin. Waa marka 4aade wuxuu galay tartan aan lala tartamayn. Waa marka 5aade ugu dambeysa kii la tartamayena si fiican buu la tartami waayey xataa isagoo haba samaystay. Aad buu isku qawiyey. Yaa qaawiyey nidaamka? Waxaa qaawiyey dadka reer Jabuuti ee halkan iyo halkan ka bisil. Caqligooguna oo bislaaday siyaasad ahaan, damiirkooguna oo bislaaday ee iimaan kale, ee ilaaha weyn ku xidhan, ee dadkooga runta ay xaqdoonka ku xidhan. Okay, intaas waa informationkii aan ila wadaagay. Mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa qalbiga uga mahadnaqayaa maankayga uga mahadnaqayaa dhammaantaydu anoo maanta dareensan sidii aan u dareemay maalintii 2013 aan hor imiday nigu yidhi anigu USM baan raacay anigoo culimmada ka mid ah aqoonyahanka reer Jabuuti ka mid ah aqoonyahanka iyo culimmada reer Jabuuti ka mid ah waxaan raacay USN aniga idhi ee USN aad waad u footayseen sidii aan iigu farxay een xabsi u galay ee la ii dulmay ee noloshayda lagu tuntay dalka iyo dadka daraaddeed ayaan taa sidii aan u farxay ayaan maantana u farxay markaad aqbasheen baaqii aan inii soo jeedinay oo ay nii soo jeediyeen dadka dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda iyo dhaqankooga iyo mustaqbalkooga iyo berito leh dadka ka naxaya ee runta ay ka tahay wadaninimadu. Waxa aan leenahay walaalayaal, 100 jeer aan leenahay, waxaan u mahadnaqayaa shicibka Jabuuti ee nool. Waxaad tihiin shacbi nool. Dad kale waa laga badiyey shicibka Jabuuti, waxba ma garanayaan siyaasadda. Shicib nool baa tihiin. Shicib waxaad tihiin xaqiiqada. Xaqiiqada marka la sheego bislaaday baa tihiin. Shicibkii digool waalay baa tihiin. Shicibkii digool inta way yidhaahdeen waan ku soo banaanbaxaynaa, markay u soo banaanbaxeenna hoosta ka soo saaray ma doonayno France, annagu France ma doonayno. Maxaa doonaysiin? Gobonimaan doonaynaa. Waxaa tihiin shicibka uu ka dhashay hogaamiye hogaamiye Maxamuud Xarbi baa tihiin. Waxaa tihiin shicibka uu ka dhashay hogaamiye Maxamuud Xarbi aabbaha halgamayaashii ugu waaweynaa geeska iyo qaaradda Afrika iyo dunida Islaamka iyo carabtaba. Waxaa tihiin dadka uu ka dhashay hogaamiye diini Axmed Diini Axmed, isagana Ilaahu naxariisto. Waxaa tihiin dadka uu ka dhashay Xasan Guuleed, Ilaahu naxariisto. Waxaa tihiin dadka uu ka dhashay maaragtay Candhoole, Ilaahu naxariisto. Cumar Raabi, Ilaahu naxariisto. Cilmi Dambas Weyne, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa tihiin dadka Ceelaaba ka dhashay, Aadan Roble Cawaale ka dhashay. Waxaa tihiin dadka Muuse Axmed ka dhashay. Waxaa tihiin dadka Caasho Boqor ay ka dhalatay. Waxaa tihiin dadka Aamina ay ka dhalatay. Waxaa tihiin dadka geesiyaasha ah ee halgamayaasha ah ee gobonimo doonka ah ee dhaqan bi iska diidan ee dhulkoogu inuu iibsamo diidan
ee كوديفوار diidan in laga iibiyo جبوتي amba in xuduudda جبوتي laga iibiyo galiilada dabadeeda amba loo yaacada dabadeeda amba maaratay meel kale dabadeeda la geeyo oo جبوتي ay reer جبوتي yeeshaan dadka u dagaalamaya tihiin ee raggaasi ay soo hoggaamiyeen waxaad leedihiin dhiig baad leedihiin waxaad ku cabbirteen si dimuqraadiya si xorriyada si cadaalada si karaamada si sharaf leh maya baad tiraadeen waxaan nin mahadnaqayaa mahadnaqii ugu weynaa reer jabuuti waxaan kaloon u mahadnaqayaa mucaaradka hadlay ee aanan aamusin waxaan u mahadnaqayaa ARD noocyadooda kala duwan oo dhan waxaan u mahadnaqayaa raad ARD markaan leehay ARD mowqif waxay istaagtay sharaf leh merci wamaasati raad wuxuu istaagay mowqif raganimo leh banaanbaxy u sameeyey waa mahadsan tahay qofka waa in lagu dhahdo waa mahadsan tahay markuu sharqa qabto waad mahadsan tahay cabdiraxmaan mowqif buu istaagay xisbiga ma aragtay la yidhaahdo MRD guda iyo dibadbaba aada iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa tallaabooyinka aad qaadeen ee sharafta iyo haybadda leh hadday tahay hogaamiye daahir oo hogaamiye dhiig iyo nololba usoo horay dalkiisa ah aad baan igu mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa oo halkan aan uga mahadnaqaynaa dhammaan isbedel doonada ay bukaaco ugu horeyso ay tallaabo sharaf leh iyo haybad leh iyada iyo kooxda ay ka midka tahay waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaasha furid waxaan u mahadnaqaynaa xisbiga CDI oo isaguna halla baykootay yidhi waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oday cilmi iyo inacan dhoole waxaan u mahadnaqaynaa qof kastii oo reer jabuutiya oo qiiro leh oo u qiirooday dalkiisa oo maya yidhi waxaan u mahadnaqaynaa culummada hadashay ee tiri maya sida sheekh giire iyo sheekh cabdiraxmaan barkad good waan u mahadnaqaynaa si gaara iyakuna mowqifkoogu waadix buu ahaa uu caddaa meella kuma uuna qarsoonin waxaan u mahadnaqaynaa aqoon-yahanada reer jabuuti ee meel kastii ay joogaan kanada ha joogaan beljika ha joogaan faransiiska ha joogaan jabuuti ha joogaan maraykanka ha joogaan meel kastii dunida ka joogaan waan nin mahadnaqayaa waa mahadnaq ballaadhan ballaadhan waxaan u mahadnaqayaa hablaha nool ee reer jabuutiya zeynab baan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa maalehe gabdhaha da'da yar leh ee soo baxay ee maanta shafka u dhiganaya dhibaatada dalka ka socota waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada reer jabuuti ee nool ee kaarasho gubay ee taswiiraha in cumar gubay ee gubay dharka in cumar uu qaybiyey ee yidhi ma rabno been run baan rabnaa intaas oo dhan waan u mahadnaqayaa hadday soomaali yihiin hadday canfar yihiin hadday carab yihiin hadday yihiin dadkan inta ka duwan jibusyaanitenimo ayaa nigu mahadnaqaya merci shukran jazaakum allahu khayr inta haddaan ka baxo waxa aan bixinayaa saddex talo talada koowaad iyaa leh si fiican isku dhegeysano walaalayaal bismillahi raxmaan raxiim talada koowaad iyaa leh waxaan la talinayaa mucaaradka adeerayaal shicibku mowqifkiisii uu ka soo baxay qaraarkiisiina uu sameeyey iyuu sugayaa adiga ku sugayaa wuxuu sugayaa ARD wuxuu sugayaa adiga daahir axmed wuxuu sugayaa adiga model wuxuu sugayaa adiga raada wuxuu sugayaa adiga furiida duumo duumo nigama baahna shicibka reer jabuuti adeer shicibka reer jabuuti duumo duumo uma baahno wuxuu u baahan yahay run dibadda usoo baxa hogaamiya dadka sanadka 2021 iyo wixii ka dambeeya waa inuu noqdo sanad dhammaanteen jabuuti aan ka dhaadhacno si aan dalkeenu u badbaadino waa inaan dhammaanteen dalkeenna tagno si aan jabuuti u badbaadino waa talo
baani way hadhay, baani way dhammaatay, ummaddu run bay u baahan tahay. Man yunqidunii, dalkeenni wuxuu naga leeyahay yaa i badbaadinaya, man yaxmiinii yaa i ilaalinaya. Waa kow. Talada labaad, waxaan siinayaa dadkii aqoonyahanka adeer fadhi lagu diriro macno male, analiis badani macno male. Uu fiican yahay inaan wax analiisayno intan diirino, laakiin waa in barnaamij lasoo bandhigo. Barnaamij caqligani hadduu barnaamij keeni kari waayo waa hadhinta dee aakhiraha tago. Muxuu adduunka u fadhinayaa? Reer Jabuuti dalkiinnii uu wareegayaa, music baa lagu dul tumanayaa, hees buu noqday. Cabdiraxmaan waaberi francofon baan u shaqeeyaa, waxaa ka fiican Cali Sabiix baan badbaadinayaa. Cabdiraxmaan Bashiir Kanadaan fadhiyaa, waxaa ka fiican uun diinta ku faafinayaa, Jabuuti baan badbaadinayaa. Maxamed Daahir Turkiga baan fadhinayaa, waxaa ka fiican Jabuuti baan badbaadinayaa. Cabdiraxmaan Barkhad waxaa ka fiican maaragtay afar dumaraan u xadiisi iyo dhallinyaraan u xadiisi, Jabuuti baan badbaadinayaa. Jabuuti baan badbaadinayaa. Laabudda min alintiqaal min marxalati alkalaam ilaa marxalati alcamal. Waa inaan ka guurna hadal oon u guurna shaqo. Halkan waxaa ku jira fu-aad waa aqoonyahan. In la isqayqaybiyo macno ma leh, biyo hoosti in layska arka macno ma leh. Anigu haddii laysoo raacin anu qof ma raacaya macno ma leh. War waxaan raacaynaa xaqa iyo baatilka kala raacaynaa, dal baan badbaadinaynaa, marka dambena madaxweynaheennaan dooranaynaa. Jabuuti waa kee wax ismaacin ma doonna la dhi, yaa doonaysiin? Inikeenni doonayaan dee Daahir bay doonayaan, Aadan bay doonayaan, Cabdiraxmaan bay doonayaan, waxay doonayaan Faarax Fu-aad, qof kastii oo reer Jabuuti doonayaan, oon Ismaaciil Cumar ahayn. Khalluuna taa aan bilowno. Talada labaadii waa taa weyaan bixineyno. Talada saddexaad ee ugu dambeysa wax weyaan, wax badan baan qornay, wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan diyaarinay, laakiin marka meel fiican la joogo dad baa ka baxaya. Ujeeddadaa ma garan kartid? Dadka ma meel baa laga maamulaa? Dadku ma bislaadaan? Dadku ma dhergaan? Dadku ma xoroobaan? Dadku isma fahmaan? Dadka maaragtay xataa taariikhda ma akhrino? Adhegeysta ka maaragtay marka ay abwaanada reer Soomaaliya hadlayaan, sida la isku diray reeraha qabaaisha, sheekada galbeed ka socota Jabuuti in la keeno la doonayo, sheekada Soomaaliya ka socota Jabuuti in la keeno la doonayo, in la isku diro bulshada reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise la isku diro, Samaroon iyo Ciise la isku diro, Isaaq iyo Ciise la isku diro, filinkani goor maan ka baxaynaa? Goor maan ka weynaanaynaa caruurnimada? Goor ma iyaana loo samaynayaa jeega lagu soo samaynayo saddex meelood anu anaqaano? Anu warar badan baan hayaa. Nolosha Jabuuti oo waxaan la fadhiyaa qof qof, xalay toole Ismaaciil Cumar qofka la fadhiyaan garanaya. Sheekada waxaa laygu soo tabiyaa si qayra caadi ah. Waxaan la leeyahay shabakad macluumaadyaan leeyahay anu, laakiin wax kasti ma sheego. Wax badan baan halkan ku jirta, wax badan baan ururiyaa ikhwaani fillaah, wax badan baan ururiyaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, laxdadan aan joogno waa laxdadii haddeeta qaranka loo kacay. Reer Jabuuti waa dad bisil, wallaahi alcadiim. Way bahdileen geelle, khadraxayd way bahdileen, dhulkay ku masaxeen saaka. Jumco wanaagsan bay ahayd, jumcatun mubaaraka. Jumco madow maaha, jumco cadna maaha, waa jumcihii reer Jabuuti wey. Vive la republique de Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, jamhuuriyadda labaad ee soo socotana ha noolaato, mucaaradku ha noolaadaan dhammaantood, ma kala qaadin. Isbedeldoonku ha noolaadaan, gobonimadoonku ha noolaadaan, xurriyadoonku ha noolaadaan, gumaysigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Dadka doonaya inayna addoonsadaan ubadkayagana sii addoonsadaan ha dhacaan. Ciraa naga soo baxday addoonsi, ciyaalkayagii baa soddon jira, waxaa la rabaa waxa uu sagaal jir buu ahaa maxuu noqoni inaan kaga curasaan nin shaahay ila mata. Ciyaalkayga wixii kaa ka yaraa madaxweyne kale ma arag baa un cumar geli lahayn. Maa hada alcaalam, maa hada alhuraa, waa maxay waxani? Anaku ma rabno madaxtinimo iyo wasiirnimo iyo masaakiin baa ku meersanaya. War waxa anaku ma rabna laa nuriid. Ismaaciil Cumar geele saddex sano anii wasiirnimo ila daba socday,
way og yihiin rag baa inay sheegaan loo baahan yahay haddeedu way og yihiin magacduduna waa sheegi doonaa meel dhow qofkii ka soo qaaday halkii laga soo qaaday inta goor lagu soo noqday waxaa layga yidhi ma doonayo ma doonayo ma doonayo lianno macno ma leh waxaan maanta haybadda aan leeyahay ma yeesheen haddaan wasiir noqdo waraaqad lagu masaxay baan noqon lahaa laakiin inaan laadeeda xajistay waxa ii keentay inaan waxaan doono oran karayo waxaan doono inaan oran karayo xoriyadayda xajistay qof bini aadana madaxayga ma adoosan karo xataa asxaabti qofna waxba anin laguma akriyo waxaan aaminsanahay baan dadka u sheegaa jacaylka dalkayga diintayda iyo dadkayga yaa aniga iga xoog weyn waan caashaqsanahay jabuuti lowlaa jabuuti waxba ma noqdeen haybadda ilaahay i siiyey ummadda soomaaliyeed oo dhan igu jeceshahay maanta oo meeshaan tagaba boqolaal qof igu imanayaan oo laygu sara kacayo iyaa i siiyey ilaahay dabadii jamhuuriyadda jabuuti skool bay bareen jabuuti shaqaan ka qabtay nolosheedo dhan bay jabuuti leedahay merci jabuuti aad bay u mahadsantahay jabuuti jabuuti waa qaran waa dal qiimo badan weya waa miskiin kuriso waa agoon kuriso laakiin looma mahadnaqo jabuuti jabuuti qof baa lagu noqdaa laakiin lama garta qiimaha ay jabuuti leedahay jabuuti dad baa lagu noqdaa laakiin looma mahadnaqo waa la dumiyaa waa la dumiyaa dalkan yar ee dahabka ah wallaahi waa dahab dahab baan ka dhigi karaynaa cirkaa baan geyn karanaa cirkaa ayaan geyn karanaa halka uu joogo meel ka sarraysaan geyn karanaa lacag baa buuxda jabuuti laakiin nin baa iska qaatay afar qof baa qaadatay dulmi baa ku nooshihiin xoolihiini baa la cunayaa waa lagu daacdaacayaa ciyaal baa laga keenayaa xamar kaalaya heesa lagalaya dira dhabe kaalaya ku dul heesa gaajada ku dul heesa gaajada kaalaya kad ku dul daacdaaca gaajada subxaana alxayi aladii laa yamuut damiir male diin male dhaqan male waxaan markaa iniga leeyahay wallaahi aladii laa ilaaha kayruh dadka reer jabuutow rag baa tihiin dad baa dhaha reer jabuuti waxba maaha been baad sheegaysaa reer jabuuti waa wax kasta weyaan reer jabuuti waa kuwa inu cumir qaawi weyaan reer jabuuti waa kuwa usoo bixi waaye aawe teteri minka waxaa loo dhiiba aawe heesti maxay qabatay heesti u dhiibdee adiga iyo heesti baa lasukaa daray waxaa yidhi ma doonano noo baa lagu yidhi ha amina may baa lagaa yidhi cawaale may baa lagaa yidhi mursal maxaa dhaha maxaa magaciisa muxuu ahaa masrax noo baa lagaa yidhi kii ka yimid jijigar muxuu ahaa ha kii jiga ka yimid ma aqaane aanu ma aqaanin dadkaas ya aada maxay sharaca may baa lagaa yidhi kii ka yimid xamar may baa lagaa yidhi labadii hargeysa ka yimatay may baa lagaa yidhi maya dadku waxay arkayaan shirkadii erjabuuti yaa qaatay adiga waa iska mar iska haysta saabu yaa haysta shirkadii erjabuuti yaa haysta iishaad ninkan ka yimid ee cote d'ivoire baa haysta yaa xakuma boorka jabuuti ka cote d'ivoire ka yimid xakuma ninka dhaado abubakar iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa muxuu ahaa kii muxuu ahaa islaantaaga joogta maxayd kii walaahayan ya muxuu ahaa kii laga dhigay la taliyaha boorka waan xusu doonaa john john waka waa xustay ka john la idhaahdo meel dhowto wuxuu ugu soo galay boy baa ugu soo galay xafiiska way wada kaceenay hor yaaceen oy u yimaadeen maxaa doonaysa buu ka yidhi waad arateen isaga oo booqasho ku tagay waddan kale ninkan cote d'ivoire ka yimiday oo ciidamadii ay salaamayaan afrikaankii waxaa yidhi waa ninka ninka adduunka ugu lacag badan shitaaray waa xoolaheenni waxaas weyaan waa xoolaheenni weyaan maxamed daahir rooble waraaqadii baa laga qaaday ninkaana waraaqadii baa la siiyey qaar baa kuwaranaya hebel waaha reer jabuuti ethiopia ka yimid somaliya ka yimid cote d'ivoire kuna muxuu yahay ivoria kuna yaa masaakiin xaqiirnima weyaan waxeenniibaa saa loogu dultumanaya waxaa badda waxaa lagu ciyaaraa dooniye inta leg baa la keenay afrikaanka lasoo kiraystaa naagaha lasoo kiraystaa waa habeenkii boqol kun oo dollar ba habeen qoraata la baabiya boqol kun oo dollar waa 7 milyan iyo 800 kun oo faraga jabuutiya iswaaqi yaa lagu baabiya kharaab weyaan dalkana waa la kharaabiyey ikhwani fillah badbaada loo baahanya waa kaa talaadeeduna
kelmadda ugu dambeysa waxa weeyaan ururkan la yidhaahdo doorashada madaxa ka waxaa ka madaxa saaxiibka faarax cabdillaahi waaliya 15 sano diinta iga baranaysa faaraxo cabdiraxmaan barkad baa 15 sano diinta ka baranaysa maanta waxaa saxeixaysaa malyuun qof oo reer jabuutiya taariikhdooda waxaad leedahay ismaaciil cumar bay doorteen iyagoo dooran aakhiradaada xasuuso adu diin baad leedahay waxaa dooni ahow diin baad leedahay damiirkaaga xasuusnow wixii lagu baray xasuusnow aakhira xasuuso ilaahay xasuuso nebi muxamed wuxuu yidhi xasuuso mijiliska yar ee la fadhidid ninkii dibiteega ahaan jiray ee aryada loo xidhay iyo maxaa la idhaahdaa ninkii maaragtay inay idris guuleeda la fadhiisatid ee la yidhi dameertii la daaqday fardaha faras ba ismoodaa la yidhi inay ku illowsiin xaqaa'iqda runta ee taariikhda ha ilaawin ha ilaawin ha ilaawin ikhwaani fillah okay dadkaasoo dhan de u yeedho xataa de muu faarax iyo kuwa ordi iyo kuwa heese iyo waxaa doon u yeedho reer jabuuti baa wadankan leh jibu soo la idhahdo soomaaliya yaa leh soomaali baa leh jibuuti yaa leh jibuusiyaagaa leh qof kaloo jibuuti dadka kuusoo qaqabanaya ma jiro ummaddan waxay dhegaysteen dadka hadlaya anu aan ka mid ahay waad mahadsantihiin waxaad ogtahay in cumar geellow khadra xayday waxaad ogtihiin annagoo dalka dibaddiisa ku maqan inaan jabuuti taladeeda gacanta ku hayno noo dhahaan oranay noo baladhi maxaa samayn kartaa maadaa tafcal xaggan baad noogu yimid dili karaysaa waan soo soconaaba sanaati ilaa jabuuti wax kastii baad nagu samaysay waan imanaa jabuutila dalkan waan badbaadinaynaa qarankana waa badbaadinaynaa merci waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin reer jabuuti waxaan u mahadnaqayaa caasimada dadka degan min eron ilaa bika trant waxaan u mahadnaqayaa gobolka carta dadka degan dhammaantii waxaan u mahadnaqayaa cali sabi